ciidamada amaanka ee booliska gobolka Togdheer ayaa gacanta ku soo dhigay khamri tiro badan oo la soo geliyay gudaha magaalada Burco. Eedeysanayaasha khamrigaasi soo geliyay magaalada ayaa maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer ku xukuntay xabsi isugu jira sanado kala duwan iyo garaah lacageed. Xuseen Cali Khayre, ku-xigeenka xeeraaryaha guud ee gobolka Togdheer, ayaa ka warramay sida uu dhacay xukunkaasi. Waxaana uu yidhi gobolka Togdheer waxa ay xukun ku riday saddex dembiilayaal oo ku eedeysnaa khamrigan aad arkaysaan oo ka kooban 429 litir, kaas oo boolisku soo qabtay muddo dacwadu socotay ka hor oo ilaa iyo ah bil buu socday dacwadani. Waxa aanu ku guulaysanay inaanu maxkamadda ka hor cadayno xeeraanta iyo boolisku dembiga dhacay iyo cidda gashay. Maxkamadduna waxay ku riday xukun sharci ah, islamarkaana fulinta sharcigu waxa ay muhiim u tahay in ay dadku nabad ku wada noolaadaan, in waxyaabaha xaaraanta laga durko. 6 sano lagu xukumay 6 milyan qaar oo waxa iyagu hore loogu xukumay dembigan hore loogu helay oo wajici qaab badnaaya kuwa markii koobaad lagu qabtay laba xukun sanaa waxaa lagu xukumay 3 sano iyo 6 milyan. Run ahaantii waa xukun u qalma in ummadda lagaga fogeeyo waxyaabaha qatar. Dhanka kale, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Cabdi Muuse Cabdilaahi ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay khamrigan ay soo qabteen, waxaana uu sheegay inay ku daba jiraan gacan ku dhigidda maandooriyaal kale oo gudaha magaalada Burco la soo geliyo, isagoo sheegay inay guud ahaanba adkeynayaan ammaanka kana hortagayaan wax kasta oo fadqalala gelin kara ammaanka iyo sharciga guud ahaan u degsan dalkan Soomaaliland. Markaysaan baan u malaynayaa meeshan waxa yaala ee khamri la soo qabtay, iyadoo ciidanka saldhigga Faarax Xamaar weliba taliyaha ugu horeeya oo aada ugu hawlgalay, aan u mahad celinayo cid kasta oo xukunkaasi uu ku soo baxay ama waxaa wadana ciidanka biliisku ay tallaabo ka qaadi doonaan sharciga waafaqsan, marnaba u dulqaadan mayno. Wixii waxaan oo kale ay soo gelinayay magaalada ee dadka martilin inay ku doonayaan inay ummaddeenna ay ku aafeeyaan, maadaama xilli abaareed lagu jiro oo dadweynihiiba xaaladda kale lagu jiro ognahay, in khamri iyo wax lamida la soo geliyo u dulqaadan mayno. Tallaabo sharciyana waanu ka qaadi doonaa. Waxaan kaloo inii sheegayaa intan un maaha khamrigu ay ciidanka biliisku soo qabteen, khamri badan oo ay xalay soo qabteen baa jira oo iyadana xukunkeegu socdo. Saxaafaddan aan u soo bandhigi doono, waxaanan u sheegaynaa cid kastoo khamrigaa wadata iyo cid kastoo ku raadjoogda inay hawshaa wax ka hayso inaanu tallaabo sharci ka qaadi doono. Khamriga ma ogolin, wixii ummadda fasaadinaya hawshaas kale soo gelinaya ma ogolin. Ciidanka biliisku waxay habeen iyo maalin heegan u yihiin inay wixii hawlahaas oo kale wadaa sharcigu waafajiyaan. Aadna waan uga shaqayn doonaa. Maaha markii ugu horreysay ee ciidamada booliiska gobolka Togdheer ay soo qabtaan khamri, balse khamrigan ayaa noqonaya kii ugu tirada badnaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay gacanta ku dhigaan ciidamada booliiska gobolka Togdheer oo ku hawlan ilaalinta ammaanka iyo sharciga dalka Soomaaliland. Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, Telefishinka Caalamiga ee Bulsho, magaalada